geysaa waatay macluu sida loo wada ogsoon yahay dad badan ayaa fanka ku jira dhalinyaro ayaa hadda ka fariisanaysa qaarkood waxa ay sheegeen in fanku uusan wax mustaqbal ah lahayn marka adigu ma u aragtaa fanku inuu mustaqbal leeyahay ama dhaqaale laga sameeyo jibi horta hal soomaalida shay waa ka maqan tahay aniga haddaad itahay tan koowaad fanaaniinta dhalinyarada hadda waxay arkeen fanki mustaqbal ma laga samayn karo waa tan asagaana goobjoog ugu yahay shan sano lix sano todoba sano ku jiray waxay la kulmay dhalinyar yaryar asaga camal oo shayga dhigaaya kala dhigaaya wameesa lagu dheelaya lagu cayaaraya lagu sameynaya kan bababababa olaalay oo waktigiis aniga kula hadlaayo 1973 hargeysa lay diray waxaa ka nool saddex qafood anigoo ah maxamed macluu saara qaasim naajo london ku nool saciid maxamed xarabo oo madaxna u ahay xamar ku nool lixna waa dhimatay sida ciidruus xaaji cali allah yarxam maxamed xayla aweys allah yarxam axmed tifo khamiis allah yarxam axmed shariif yuusuf allah yarxam nuur maxamed jiiso allah yarxam iyo odan dijir maxamed suleymaan sansafo kutub jir allah yarxam aniga lix bil markaa hargeysa joogay oo shaqada socotay oo soomaalinima jirtay oo fanka la jeclahay ilaa xamar weegi soo bedelo mushaarkeedu wuxuu ahay 350 shilin waxaan u farmaareeyey aabbahayga in la siiyo oo ku kabto asagana wuxuu qaadanayay markaas 550 fanaaniinta labadeeda bay ahayn saciid xarawo iyo saalax qaasim ilki waxay ahayeen dadka qaataan 550 lebar e anaga biyaa ku jirnay sida aniga maxamed xayla aweys ciidruus xaaji cali iyo tifo afarteena group biya ahayn kowde aniga argeysa markii ligi soo bedelay cash waxaan watay 16,000 soomaali oo cash ah cash degenta markaas ya la oge qiyaastii macnaha waa farmaare ay kirta markaas waa bilaa iyo bilaa guriga ku yabo dhist xarar waa mid guriga ku dhist waa ku aroos marka fanaanka waxay ku aadan tahay shakhsiyadiis ma hadal balidle asay ku xiran tahay mase hadal balidle asay ku xiran tahay fanaanin badan oo guryo leh oo madax ku leh dadka waa jiraan fanaanin badanle oo wax ku leheen waa jiraan marka dadka in laisku simo maaha marka qofka soo iska dhigo asaga ayaa mustaqbal ka samaysan kara asaa samaysan karta ka dhigan kara asagaana lumi kara mustaqbalkii hay maxaa jira fana ku sameeyey fana ku sameeyey hay fanaanin fara badan ayuu guri ku leeyin anoo badan waad ixtiraamaayo fanaaniin badan oo harka ingiriiska joog ayaa guri ku leeyin anoo badan waad ixtiraamaayo oo waaweyn ah maal caruurtooda aa guri ku leh way marka waxaad u aamin tahay adiga jeebkaada markaad gacanta gelinaysid ha ku xisaabin hibloo waaya hibloo waaya adag kugu xirantahay oo waa tahay fanka marka marka hore qofka uu soo galayo ha ma waxaa loo soo galaa in dhaqaale laga sameeyo ma waxaa loo soo galaa in magac laga sameeyo ma waxaa loo soo galaa in qofkani uu waxyaaba kale ku maxaa loo soo galaa marka hore ma fankii hore mise fankii hadda fankii hore fanaaniinta imaanayaan ayagoo geriinayo ayaa imaanaya war hibloo ma gaari kartaa hibloo codkiisa ma gaaray heesaa hargeliyo soo maraa guddi waxaa jirda waa weyn berigi hore fanka markii la soo galayo dadka way diriiri jiray fanaaniinta sababtoo ah dawladdu waxay u samaysay kacaanka guddi markii codka la gaaro waxaa controlaysay ilaahay naxariistee khadiija cabdullahi dres qaybta codkii qaabilsana saciid maxamed xarow wuxuu qaabilsanahay hadda waa nool yahay muusika iyo tembada iyo laxanka sidau loo socdo abwaan cali sugule iyo abwaan xuseen ou faarax bilaha bilahan ubada magagadnaa markay afartooda go-aan gaaraan iyo aabihii aasaaska heesa hergalay
أحمد علي عسكر درس وفي نزاع عطك علي سمول وحسين وفرح ملا بقي تركز أي بارتاك وسبايا أنت صوب بحضو إذا أنت على برموستي أنت هو على بيلك راح أنت ما قد ميسو أنت سيسر قال لسوه كينا بقي لسوه كينا هذا يجب أن تكتبان هذا الشعبي هذا كينا شعبي أول بكرة سعريسة أنت يا سعر ليش عم يقولوا هون كريم مركز قابان حلو كده برنامج في المدة منك هاي تسويته شعبي أنا أصعب له أنا بقول أفر ما غلطه أشوف ليش نزات تياتر ما بيجي كتير بيجي على إيجا أهلي يكنا إيجا أهلي وأنا اللي أعطك فلان فلان بدل أو فلان بدل كسر بعد حسنا ما بقول لك دي عبد الجليل أكو جري عبد القادر أكو جري عبد الناصر أكو جري واي فرم بدلين ما فاكو جري ما تفرم قارو هاي لقدين حتى بنتي لقدين دوري يال إيو إيو كقارو ما فصوري يال وقت ما يفنك ما هذا هذا إنسان أكو جري هذا كويت ما علي واي أو سكولة بدنا نصوب حن فنك أنا بقول وين وين أنا بقول صوب حن ما بقول من الناس ما بقول من زميلي ملكي او قلمه او لقليه انه يعني فلان وين انا كيني وارد حسنا هروك سكري الى هده ما نتاس الى هده يستوب مركا كواس ساسي كسور بحين كواس ساسي كسور بحين اول ما عاكم زيك لتكينا هده قاعدية مركا وحين لقول بان وانا عارف كارد بحين بصور بحان لعك لعك وقال لي هستي بحقوق جرا انا هستي انتم يا هباي لعقت هذا القاضي لعقت هذا القاضي لكن وقت كارل بحجرا ابو في عن وقعد في عن واخلاق في عن اي سنه هاي سنه ابو ابي بس يبدر ولكن جالس كي سهلين جالس كي سهلين لكن هو علي انه اسمه قرعيه أو لو أبدا بغن أيوه هاي سيهي وايو وايو